بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وناكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسو دواد برنامج كمعا عصب او هادهانو كلياد وقبرة تنبرتنا قدو بحي سبدنا يالا بدين كسو قد بنا ارورتنا قدو بدات كدوان دونتان برنامج كمعا عصب وحا كمدا معلن جوسي مرينيو إساقو كو آدي واي معلن كوفا عرود كيسا إسلامر كان ويلشي سو نولكا للاقالي أو لقراعي وقتي قرون كودا حالي طول اللوغو سو مرتيي كولا مدي داعي كوبكي ويفا جمبيونيس ليغا يلا مفلان كساند كان تليانيغا أدلانتا معجيساي ديغيسا سيتي أو أدكاتي بيب غوارديولا او إساقونا قنيني ناديغا كوبا داعكتاي بارشلونا مامول كيدو وحولي هذا الكينا هو صديقا هداد كفر عيسان سيتي عقابته دو سيتي ويسون نقون دون تا عقابته والاقا قادي دونا ميسينا واو هادلي أدليتيكو لما فلان ما هينين اي قراعدو كوحدة كوبادة عاكتي ليفربول ديلي ألي او إساقو سيلا ياب لعردي سيايوسو موغتي ايو وليبا فدي حدي جوسيب ماريا بارتومو ميسي او كهالي مانتا أولا تلماما يوريهان كعصوبي كوعدة كوبادة عاكتة بارشا أو انفنانات دلوحيري دونو وقتي قال صوبان ديجي دونو إيو وليبا وحيابها مانتا بارشا هوريالا أو إيادو لا تلماما يوشرد دي سبورتين وحبادان ايكا قورتي دم مانتو دو حيابيه لغا قريوان كوهايا انتا ايكا بادان برامج كيادكو داوان دونتان أنيقو عبدالغادر غيس كياديسو ساري ميل كستو عجوكتان صوبح ونكسن داوودahan u jecelnahay hadii ay ku soo gaari waayaan muqaalada dunida ciyaaraha tiyub fadlan furo gambaleelka digniinta re hadii uusan kugu furnayn waxaan ka codsanaynaa waqtigiisa hadii uu ku soo gaari waayo inaad sirjinka ku qortid dunida ciyaaraha oo si toos ah channelka aad u soo gashid taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan ku dhaafin wararkeena xiisaha leh hadbaad ugu mahadsantiin kulanti wanaagsan xiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub habeenkii xalay toole habeen mucjisa ayay u ahayd caalamka kubadda cagta kadib markii kooxda kubadda cagta ee Atlanta mucjisada sanadka 4 gool iyo gool iyadoo ay ku xaqday kooxda kubadda cagta ee Valencia markaas oo la tilmaamayo Gronka San Siro oo iyadoo wiil sharafta kooxda kubadda cagta ee Milan iyo waliba Inter Milan sharaftoodu wiilashan yaryar ee Atlanta ayaa sara u hayo halka baryahan Champions League lagu ma ciyaari doono laakiin Atlanta ayaa si wadi doonto oga wakiil ahaan doonta labada milan waqtiga ay soo noqon doonaan nadiga kubadda cagta Atlanta waxaa la tilmaamaya 4 gool inay ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Valencia 19 daqiiqo 24 daqiiqo 27 daqiiqo 62 daqiiqo ayaa la tilmaamaya in goolashaasi kala yimaadeeno halka daqiiqadii 66 iyo goolka kaliya ay la yimaadeen kooxda kubadda cagta ee Valencia sidaas oo ay tahay 44,200 iyo 36 taageere oo ayaa fadhiyay garoonka wadankaasi Triani ku dhex yaala ee magaalada Milano ee San Siro halkaas oo Joseba Meza la tilmaamayo kooxda kubadda cagta ee iyadoo Atlanta halka garsooruhu waa Michael Oliver sidaas oo itayna naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa la tilmaamaya gurigeeda in lagu dubtay isla markaana ciyaar xiiso badan oo ka dhacday garoonka Tottenham Hotspur Stadium ciyaar xiiso badan oo goobjoog ay ku ahaayeen in ka badan 60,000 oo taageerayaal kaas oo isagu Shakir garsooraha reer Turki isagu ciyaartaas u dhaxdhaxay adinaye isku daya kala duwan oo kooxda kubadda cagta Leipzig ay sameeyeen qaybtii hore kubado badan oo lagu soo weeraray kooxda kubadda cagta Spurs ayaa nasiibku ka caawiyay laakiin waxa timid ilbiriqsigii dhabtaha isla markaana daqiiqadii 18aad nasiibkan caawinaadiga Spurs walaan birtan u calool jilcoon dhulka iska bada warkiiso Werner ayaa ugu shubay wiilka kooxda kubadda cagta Liverpool ay doonayso wiilkaas oo koobi waxba ka dhigay kubad markaasii gool ku laadahay oo loo dhigay marka oo mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Spurs uu isagu ku dilay xidiga Lemar gudaha diilinta aan la isku taaban ee taabashada ka caagan taana waxa lagu abaalmariyay gool ku laad oo xidigaasi loo wakiishay tobraha kooxda kubadda cagta ee iyadu Leipzig oo si caqliyeysan ciyaarta u maamulay ayaa ugu dambeyn ku guuleystay
in gooli waxba ciyaarta uu kaga baxo. Sidaas oo ay tahay kooxda kubadda cagta ee City xalaytoole iyadu waxay ciyaareysay kulanka tirsan Premier League, markaasoo kooxda kubadda cagta West Ham iyagu ay la ciyaarayeen. Ciyaar xiisa badan oo kooxda kubadda cagta ee Pep wiilashiisu ee City ayaa lagu leeyahay in iyagu daqiiqadii 30aad goolka koowaad ay ka heleen Rodri, waqti la arkay Kevin De Bruyne isagu daqiiqadii 62aad goolka labaad isagu dhaliyay, sida ayayna ku adkaadeen. Habeen fursado ay qasaariyeen ninka la yiraahdo Aguero iyo Jesus, markaas oo la tilmaamayo in goolal badan ay ku qabeysteen. Wiilka Jesus inta uu ka dhuminayo, inta uu ku dhalinayo, inta uu isagu ka dhuminayo ayaa badano ma aha canuga mid la isku halayn karo oo Champions League mid lagu hortagi karo. Maxaa yeelay intaas oo fursado Champions League markaa Real Madrid ku hor qasaaraysid, khibradda door weyn bay ka qaadan doontaayo, waa lagugu shubi doonaa, waana laga xiran doonaa. Zizou ayaa la yiraahdaa ninka tintala, nin sahlan maaha. Waa sax beeb inuu ninka la yahay oo baan sahlanayn, laakiin Jesus intuu wato, Jesus waxa waaye baryahan laguma aamini karo, meel dheer nin dadka geyn karana uma eka. City iyo Pep Guardiola waxaa la tilmaamayaa 8 kulan way saameen iyagu la kulmeen waayihiisa, isla markaana waxaa la tilmaamayaa 100% inuu ka guuleystay 8 jeer waa ka wada qaatay. Sidoo kale nadii kubadda cagta Watford ayaa la tilmaamayaa in rekordkaas hore uga gaaray, iyo waliba ma laaga xitaa 8 jeer iyo kooxuhu u garacay ku jira. Nadii kubadda cagta ee City, Aguero iyo waliba Gabriel Jesus markoodii 12aad ayaa la tilmaamayaa iyagu inay kulan ku soo bilaabanayaan horyaalka EPL-ka, waxaa la tilmaamayaa 9 markaas inay guuleysteen. Sidoo kale barbarana waxaa la tilmaamayaa iyagu markaa in ay hore u galeen, xalay marka lagu darana 10 ay sidaas ku guuleysanayaan. Hore 4 gool ayay wada dhaliyeen ayaa lagu leeyahay, markay wada ciyaarayaanna in iyo gool ay dhaliyeen waxay gaarsantahay 3.6. sidoo kale Kevin De Bruyne ayaa 150 gool ku lug lahaa lagu leeyahay dhammaan tartamada oo idil marka la fiiriyo. Sidoo kale 3 gool isagu waa u dhaliyay, 97 isagu waa u caawiyay Chelsea kasoo bilow, Werder Bremen isagu u geeyay, isba ku dar Manchester City iyaduna aakhirka u geeyay. Kevin De Bruyne xilliyareedkan 24 gool buu ku lug leeyahay, 8 isagu waa u dhaliyay, 16 waa u caawiyay. Wili waxaa lagu leeyahay 3 gool ayuu dheeriyay ninka ku soo dhawaa Jamie Vardy oo 22 haysta. Laporte xalaytoole waxaa la tilmaamayaa isagu kulanka horyaalka ayuu ahaa marka nadii kubadda cagta City 43 kulan ayuu kamida kontankiisa kulan ayuu guuleystay, waa 43 ayuu guuleystay kontankiisa kulan ee Premier League markaas uu ciyaaray. Marka waxa uu ka saaramayaa rekordkii markaas ay lahaayeen Ederson, Arjen Robben, Drogba oo 42 gool kontankooda kulan iyagu ku haysta. Xalaytoole 188 baas ayuu sameeyay, waxa uu dhameystiray 178 kaliya, 10 ayaa la tilmaamayaa inay kalinaydo isagu rekordka ayuu gaaray. Hadii aan nimaano ninka la yiraahdo Jose Mourinho, ninkan 150 kulan ee Champions League isagu ciyaaray, 180 kamid ah ayuu guuleystay. Weli waxa la tilmaamayaa Ancelotti iyo waliba Ferguson iyo waliba ninka Klinsmann in markaasi iyagu haatan yihiin macallimiin kala sahlan. Ninka ugu dhowsa waxa uu yahay ninka la yiraahdo Ancelotti oo isagu 84 kulan isagu guuleystay, marka waaba soo qaban karayaaba. Wili waxaa la tilmaamayaa 150 kulan ee markaasi uu ciyaaray Champions League. Ninka la yiraahdo Julian Nagelsmann, tababaraha kooxda kubadda cagta Leipzig, wuxuu jiraa 32 sano 211 cisho, waxaana isaga xalaytoole uu noqday tababarihii ugu yaraa ee isagu kulan nag outka ee koobkii UEFA Champions League la yiraa, isagoona Domenico booskaasi ka riixdayo. Waxaa la tilmaamayaa Tedesco ninkaasi inuu ka riixday 33 sano ayuu jiray 111 cisho, marka ninkan ayaa booska la wareegaya. Schalke iyo waliba nadii kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamayaa in markaasi uu hore u leeliyo ninkaas kooxda uu waday. Wali waxaa la tilmaamayaa Atlanta waxaa lagu leeyahay 10 gool ee koobkii UEFA Champions League xilliyareedkan, iyagoo ay dhaliyeen waxay ka kala yimaadeen 9 xidig oo kala duwan. Macnaha waxaa la leeyahay koox iyadu intaas xidig ay u kala dhalisay tartankaba kuma jirto, macnaha 10 gool ee dhaliyeenba waxaa lagu leeyahay 9 xidig oo kala duwan ayay markaas yeeshay. Macnaha tiim wada shaqeysanaya, isfahmi ayay haystaan. Ninka la yiraahdo Werner ayaa la tilmaamayaa isagu 7 gool ee ugu horeeyay Champions League waxay ka yimaadeen meel ka baxsan gurigiisa, macnaha banaanka isaga aad buu ugu fiican yahay. Waliba rekordka markaas uu haysto waxay tahay mid cajiib ah. Mourinho ayaa guuldarro ka soo gaartay lugtii hore wareega 16-ka markii saddexaad uu ciyaaro kulankiisa 17-aad ayaa lagu leeyahay. Sidaasi ku dhacday Chelsea 2005-2006, sidoo kale Real Madrid 2011-2012 waxay ka soo gaartay kooxda kubadda cagta Barcelona. Intaa haddii aanu kaga gudubno wararka Champions League iyo sheekadoodu, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa in isagu ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta United, ninka weerarka uga ciyaara Rashford, kaasoo isagu gibi ahaanba soo gabagaboobay xilliyareedkiisa, isla markaana waxaaba shaki la gelinaya
doonaya Yurooga isagu inuu ciyaaro ninka goolaliyaha isla markaana ajeebka ninka waqti qurux badan boo kooxda u bilaabay isla markaana hoggaamiye dhab ah ayuu ahaa waliba waa uu ka fiican yahay dhamaan xidigaha jooga la Martial wala xitaa marka laga hadlayo xidigaha kale halka jooga hadaba Solskjaer ayaa lagu leeyahay xidigan si weyn ayaa markaas isagu uga murugaysan yahay in dhowr toddobaad ayuu sheegay markii hore inuu ka maqnaanayo balse markala ayaa la tilmaamaya bil kale inuu ku sii daray hadaba waxa uu tilmaamayaa ninkan kulanka Europa League ayuu ka hadlayay markaas uu kooxda kubadda cagta ee Club Brugge ay la ciyaari doonaan wala reer khamiis caawa shaqo adag baa sugeysa reer khamiis caawa shaqo adag baa sugeysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu leeyahay isagu waxa uu sheegay tobaraheeda wuxuu yiri maahay dhaqtar laakiin waxaan rajaynayaa dhaqtar dhaqso inuu u soo bogsoodo xaaladdu way muuqataa midan sahlanayn bil kale ayay u baahnaan doontaa xaqiiqdi waxaan la tilmaamayaa xitaa shaki inuu geliyay Yurooga xitaa inuu seegi doono ayaaba laga baqayaa ninka la yiraahdo Marcus Rashford wuxuu dhigay kooxda kubadda cagta Manchester United ninka Jose Mourinho tobaraha kooxda kubadda cagta Spurs ayaa isagu waxa uu ka hadlay sababtii ka dambeysay canugii deele ali ahaa isagu markii la bedelay inuu isqarxiyo markaasoo gafuurka taago xidiga badan oo madax faluuqa qaba waa jiraan Neymar ka bilow ku geeyay Pogba ku dar canugan hadda waa badiin xidiga badan sidaas yaa hadaba Jose Mourinho ayaa isagu waxa uu ka hadlay in markaas sida uu carodo waxa uu yiri waxaan rumaysanahay isagu lafsadiisa iyo uliba bandhigiisa garoonka inuu u careysna iyo wuxuu ku soo bandhigay garoonka gudiisa ee maaha aniga sababteeda buu yiri waxaan filayaa buu yiri daali inuu fahmayo lafsadiisa sababtii iga yeeshay inaan garoonka ka soo saaro isagu markuu ka baxay kadib kooxdu waa wanaagsanaatay buu yiri waliba gooli waxba ayaa laga adkaaday buu yiri ma aha 10 iyo bar meelahaad buuqbuuqaysan waa laga badiyay Mourinho kambada wadaane war waxa layga badiyay ma aha 10 waxba kaliya gool baa layga badiyay wax walba way dhici karaan buu leeyahay koox markaa mana noqonayo kii ugu horeeyay gurigiisa lagu garaaco gurigiisa lagu soo garaacad meelaha ku haysan wuxuu leeyahay anigu ma ahay kii ugu horeeyay gurigiisa lagu garaaco waxaan rumaysanahay buu yiri Alo Celsius ciyaar cajiib uu isagu soo bandhigay qadka dhex marka la fiiriyo weli waxay noqon doontaa mid aan sahlanayn lugta labaad hadaba tobaraha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal hore u maamuli jiray ninka la yiraahdo Arsene Wenger ayaa warbixin dheer ay ka daabacday jiradada Sun iyadoo la tilmaamayo in jiradaas iyadu warbixinta iyadu ay ku saleysay aragtidiisa ku aadan ninkan qaabka marka laga hadlay offside ka xidigaha qaar iyaduna la tilmaamayo in markaasi uu dhaliilay ninkan qaabka kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea loo maamulay toddobaadkan markaana VAR mar jeeru isagu ka diiday mar goolal kale laga diiday marka isagu waa u dhaliilaya waliba waxaa la tilmaamaya in dib u fara badan qaarkood iyagu markaasi ay ku lumi lahaayeen kuwa kalena ay ku heli lahaayeen marka laga hadlayo waliba hadii nidaamka uu isagu aragtida ninkan uu qabay markaana aan la xisaabin sentimeterada yar ee ma aragtay dadka ay kala hormaraan taa inaan laga eegin iyo waliba waxyaabo kale arintaas quseysa waxaa la tilmaamay jadwalka koloreynta dadsan inay soo bandhigayso Liverpool inay hoggaamin leedo 71 markaasi iyagu ay noqon lahayd sidoo kale nadiga kubadda cagta iyadoo City konton lix ayay iman lahayd Leicester 46 ayay tagi lahayd Chelsea ayaa la tilmaamay 44 inay ahaan lahayd sidoo kale Wolves 43 ayaa la tilmaamay Sheffield 40 bay ahaan lahayd Everton 37 nadiga kubadda cagta United 35 Arsenal 35 Burnley 34 sidaas beelada Tottenham 33 bay ahaan lahayd dhibanayaasha bay kamid ahaan lahayd jirrada The Financial Central ee waddankaas Spain ayaa waxay warbixin dheeraad ka qoraysaa ninka la yiraahdo Donny van de Beek laacibka kubadda wara kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam iyo xidiga qadka dhexe waxaana isagu sheegay nadiga kubadda cagta ee iyada Ajax joogitaankiisu waqti qurux badan haatayna ku qaadanayo laakiin jirrada waxay tilmaamaysaa waqti dambe inuusan siin doonin kooxda kubadda cagta Real Madrid waliba waxaa la tilmaamaya xidigan sanad kale inuusan sii sugi doonin ayaa lagu leeyahay sababtoo ah nadiga kubadda cagta Madrid xilaleedka hore ninkan waa la heshiisay isla markaana waxaa la tilmaamayaa 22 jirkan inay dib u dhigtay ilaa iyo 22-ka heshiiskiisa halka lagu geynayo macnaha xilaleedkan ayaa loola jeeda jirrada waxay intaa ku dareysaa Real Madrid marka waxay doonaysaa marka iyadu inay dib u dhigto ama ay eegto xaaladda Pogba sheekadiis ayaa fool iska dhawo hadda kooxda kubadda cagta United kuma sii dhaganaan karayso iyaga iyo Monreal iday iyo kudeymay ayay ka taagan tahay marka xaalkooda maba qurux badnaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya inaysan sahlanayn sheekadoodu hadaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa jirada Financial Central ay ka qoreysaa in baareyaal iyadu ay u dirtay samarkana kooxda kubadda cagta Ajax iyo waliba kulamada kale iyagu inay eegayaan samarkana Europa League kulanka Ajax iyagu ay la socon doonaan xidigan kulan gaar ah ayaa Beres iyo Zidane dhexmari doona isla markaana arinta ku saabsan Van de Beek lana go'aamin doona hadii xidigan la keenayo hadii kale Van de Beek ayaa xilaleedkii hore dib u dhigay in markaasi uu isaga tago kooxda samarkana Manchester United iyo Inter Milan iyo Juventus iyo kooxaha kale ayaa doonayay balse wuxuu ka wardhooray kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Madrid nadiga Los Blancos Lionel Messi ayaa isagu wuxuu ka hadlay waxa ka soconaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa ka dhacaya meeshan ayuu la yaaban yahay odagu waxa la tilmaamaya toddobaadkan war yaab la yaada markaasi shabakada la yiraahdo
تريفن توريس يدو وربحين دير ايا مركز اذا عدا كدنا سير يدو ايكا قرتيو فذي حدا ايا صوب حدا يقودوميا كوحدا كبدا عكتا برشلونة جوسيب ماريا بارتمو ايا اكتر كاها مجيلا كاها تاوغ مركز اللا تلمامو يشبكة دا تريفن توريس يدو ان مركز اهي شركة دا مامول كي كله شيان سيدي لونا جنلا مغالكا جوسيب ماريا بارتمو قدوميها سيدو كالي إن لحما يقار كمد حديقة كوعدة كوبادة عاكتة برشلونة سيدو ليونيل ميسي بيكي يوليبا جافي هرنانديز إيها ليجي هوري نيكالي رادو بيب غوارديولا وحو يري وان لايا بيبو يري حقيقة دي مركان فيري ميسي يا لها يا أنا وان سفري بو يري دبايا يا عادي هل كان شاقي يروان كسو قبتي قدوميها وا إيشيغ بو يري إسلا مركانا سيدو ورباهنتو أرشيغي أيو إيشيغي سيرك درائد سياسة دراديد وحي إساقو شركة جرايد وكيري أيو أنيقو نو إيشيغ بولايا ماسي ما أود إنتا كبادينا نكو إرادو حقيق دي بويري أنيقو وحي نغان إساقو عركتي دي دا أحان أنيقو وحلا ياب لأيان كارك يا بويري وحا كدعا يا برشلونة وحا مفهمي كراما بولايا أدوغو وحا ماشي كسعودا وان ليا بناي بولايا او وحا لا ياب لا ايغوين تاني ماركا لا ايغو وان سوغي دونا بولايا اخر كي وحا دعا يوليبا هدي اي وركان صحيين يا هدي اي سن صحيين بل ان سوغنو بولايا ماركا ادوغو ما دفاعين مانا ايدين نينكا جو قدوميا كعودو كبادا عاكتا برشلونة جوسيب ماريا بارتومو ماركا حوليا هاد وحبا ما ديه كرنو وان سوغي دونا وحا دعي دونا استا ماركا انا موضوعان وحو يها ميد ياب بادن ماسي ماركا عركتيا ايو غبا سيدو كالي نينكا وحو كهل وحيا بادن كدي ماركا ورئيس اوسيي شبكة دعانكا اي موندو ديبورتيفو isla markaana wuxuu ka hadlay kulankii Champions League ee naadiga kubadda cagta Liverpool iyo naadiga kale ee iyadoo markaas Roji Blancos dida Madrid Messi ayaa isagu waxa uu yiri xaqiiqadu waxay tahay marka la fiiriyo anigu lama filan iguma isan noqonin Athletic Madrid in Liverpool ay garaacdo waliba isku aadka Champions League marka la fiiriyo qolka labiska ayaanu kaga hadalnay Atletico inay tahay koox xoogan waliba mustawaha Champions League ay tahay mid ka duwan horyaalka mustawaha macnaha ay soo bandhigayso waa mid adag buu yiri labada kulan ee bugbaxda wuxuu leeyahay Atletico waa koox xoogan buu yiri waliba hore ay u muujisay in sidan ay tahay Diego Simeone ayuu sidoo kale amaanay shaqada adag inuu qabanayo عجيبة أتلتيكو سند بسند كده ميسو كوحدو ويزبدالي سايو لأيهاي أفكار تيدون وحاي تاي ميد مركز سحوغان لعيبين تاي يغو كوغان عسان سيرتون وحاي تاي سيميوني يوليبا سندها بدان ايكو هالكاسي وجوغو سيدو كروحو كالي كوح كستا sidoo kale wuxuu ka hadlay kooxaha waaweyn ee suurtagalka ay Barcelona ku aadi kara waxaana isagu sheegay kooxaha badan iyagu oo adag inay jiraan waliba xaalkoodu uu saleen Paris wuxuu sheegay in markaasii nadii kubadda cagta Dortmund iyagu markaasii la aadi doonaan waliba waa ay ku gool doreen buu yiri Liverpool iyaduna waa la soo garaacay Atletico ayaa soo garaacday waxaan rumaysanahay buu yiri Liverpool Real Madrid Juventus Paris Saint-Germain inta inay yihiin kuwa ugu xoogan ee aan saleen ee mustaqbalka suurtagal ee Barcelona inay ku dhacdo marka kuwa ayaa uu ka hadlay Lionel Messi odag inta buu ka hadlay waan yaabanahay buu yiri waxa ka dhacay halkan nadii kubada cagta ee Leipzig xidiga u ciyaaray Timo Werner ayaa isagu shirkiisa jiray id kadib ciyaarta gabagabadeeda markaas uu kooxda kubada cagta danaam iyagu Champions League lugta hore ee koobkii UEFA Champions League wareegiisa 16ka iyagu ila ciyaarayeen oo isagu hadlay warkii markaas uu siiyay televisionka Bein Sport oo idaabacday shabakada Liverpool Echo ayaa isagu wuxuu yiri waan maqlay anigu ama waan ogahay wararka Liverpool iyadu waxay tahay buu yiri naadiga ugu fiican caalamka ilbiriqsi igan naadiga ugu fiican caalamka waa Liverpool buleeyay aniga maaha Wernerkii sidaas ayuu leeyahay waxa digi kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea waliba kuwa badan ay doonayeen waliba wuxuu sheegayaa marka magacaaga la xiriirinayo buu yiri naadi weyn sida naadiga Liverpool oo kala waxay iga yeelaysaa mid ku farxad buleeyay Liverpool marka wuxuu leeyahay hadii magacayga Liverpool la xiriirinayo waxay tahay mid aniga sharaf iyo ah oo aan ku faanayo buleeyay ka hadlay laacibinta waaweyn isla markaana wax badan iyagu halkaas inay joogan oo kooxdan iyadoo ay tahay mid kamid ku ugu xogan haatan tan ugu fiican wuxuu sheegay mustawiisu inay waajib tahay inuu soo wanaajiyo sidoo kale naadiga kubadda cagta Madrid ayaa la tilmaamay iyadoo inay u dagaalamayso xidiga lagu magacaabo Haaland markaas uu door weyn ka qaadan doono xidiga kale Norway u dhashay haystaan Real Madrid marka xidigaasi Norwegianka ayaa lagu leeyahay door weyn ayuu ka qaadan doonaa waa kuma xidiga Norwegianka kooxda kubadda cagta Madrid isagu u ciyaara muhiimada da'da yar ee kooxda kubadda cagta iyadoo markaas Borussia u ciyaara haatan dhawaan ka yimid Salzburg ayaa lagu wada dagaalamayaa bishii January ayuu yimid wixii rikoor aha isagu waa u jibiyay waliba aanu 19 jir oo ma aragtay 19 jir oo kale u socda isla markaana sida saaruqdii oo kale horta mana Real nasiib badan xidig kasto kacsan isaga
isaga ayaa gacanta ku haya ninka haalana waxa la tilmaamaya dhamaan kooxa kala duwan oo Yurub inay u dagaalamayaan markana waa laga yaabay hayo waxa uu sameeyay Real Madrid marka waxay la socota haalana ba lagu leeyahay bishii December ay eegayeen xaaladooduna ay la socdeen hadaba Barcelona ayaa la tilmaamaya in ahdaaftooda ay tahay markana mar ayuu soo galay liiska ahdaafta kooxda kubada cagta Barcelona laakiin markii dambe odagii Valverde ha ayaa diiday sidaas oo ay kooxda kubada cagta Madrid iyadoo haysata Jovic ayaa lagu leeyahay waxay doonaysaa xidiga Norway waxa la tilmaamayaa jaradada Financial Central iyadoo ay ku warramaysa in Martin Odegaard laacibka kooxda kubada cagta Madrid ee haatan ama had uga maqan isla markaana adiga Real Sociedad isagu jooga inuu isagu u dhashay wadanka Norway isla markaana door uu ka qaadan doono baa lagu leeyahay ninka isku wadankiin sidii xidigan loo keenay laa kooxda kubada cagta ee iyadoo markaasi Madrid marka Madrid waxay leedahay ninkan isagu goolasha iska daadaadinaya jeebkan ay ugu jiraan ninkan baa keensanaynaayo 23 jirka Karim Benzema ayaa lagu bedelaya baa lagu leeyahay xidigan ayaa lagu leeyahay wax badan isan u harino sanadaha soo aada marka garoonka uu banayn doona xidiga badan ba halka korkiisa ku yimid markaasi isagu baa waliba ninkan ayaa la tilmaamaya jaminsi gool far badan isaguna ka dhalay waliba imaanshiisa kooxda kubada cagta Borussia Dortmund goolashiisa waa la sii qaban kari la yahay marka Zalbog loogu darana 39 gool ayuu sii maraya waliba ninkan marka waa la celin kari la yahay xilli ciyaareedkan hadaba naadiga kubada cagta Barcelona ayaa lagu leeyahay maanta oo khamiisa waxay u ahaan doontaa maalin ka weyn maalmaha kale waliba ka soocan waliba waxay keeni doontaa xidiga Denmark isagu u dhashay laacibka cusub ee kooxda kubada cagta Barcelona maanta la tilmaamayo isagu in la cilaamin doono wararka waxay intaa ku darayaan in naadiga kubada cagta Barcelona ay doonayso xidigan heshiiskiisa markaasi maanta inay soo gabagabeyso waliba waxaa la tilmaamaya in jimcaha iyagu ay noqon doonaan maalinta si rasmi ah xidigan isagu suurtagal ay tahay in isagu si rasmi ah loola tababarto sidoo kale sabtidana waxa la leeyahay waa suuragal in lagu arko Camp Nou isagu keydka fadhiya waxa la leeyahay marka ugu horeysa Barcelona maanta waxay bixin doontaa 18 milyan euro markaas uu xidigan heshiiskiisa sidoo kale isla waqtigaasi laacibka ayaa u safri doona magaalada Barcelona waxaana la jeeda laacibkaasi Brathwaite laacibka Martin Brathwaite ayaa la timaamaya in 12:00 subaxnimo waqtiga Spain isagu uu goobjoog ku ahaan doono xarunta kooxda kubada cagta Barcelona isla markaana shirkadiisa cusub ee naadiga Blaugrana ayuu goobjoog u ahaan doonaa markaasi marka heshiiska la saxiixo ayaa lagu leeyahay oo laacibkan isagu si rasmi ah uga mid noqdo safka kooxda kubada cagta Barcelona waxaa loo daabici doonaa nambarkiisa markaasoo isagu uu ka qaadanayo kooxda kubada cagta Barcelona sidaas oo ay tahay kadib ayaa la tilmaamaya inay ahaan doonto heshiiska labada dhinac isaga iyo waliba gudoomiyaha kooxda kubada cagta Barcelona isaga ayaa markaas soo muuqan doona kadib daabiciisa fanaanadiisa kadibna fanaanadiisa ayuu sare u qaadi doonaa intaas ayaa la tilmaamayaa saacadaha soo aadan Barcelona inay qaban doonto laakiin waxaa la tilmaamayaa in saacadaha soo aadan ugu badnaan maanta ilaa iyo berri hore sheekada ninkan waa dhamaanaysa baa lagu leeyahay sportina sidaas ayuu ku warramaysaa oo xidiga Barcelona ayuu maanta noqonaya ilaa iyo caawa ilaa iyo berri hore si rasmi ayaana heshiiskaasi uu u soo gabagabowi doonaa baa lagu leeyahay marka aad maqashaan in naadiga kubada cagta Barcelona maanta heshiiskaasi uu soo gaystay markaana si rasmi uga mid noqday laacib koran u sharaxnay laakiin marka si rasmi sheekadiisa u noqoto iyadana xalqaba jiri doonta oo aan uga hadli doono laacibkan waa kuma iyo wax badan oo ku saabsan garoonkiisa Barcelona muxuu ka anfacayaa muxuu ku fiican yahay muxuu si kuxun yahay sida caadiyan xidiga kastaba aan uga sameyno markasta oo kooxay ku biiraan naadiga kubada cagta ee Manchester City waxaa la tilmaamayaa tobarheeda Pep Guardiola waxa uu diray fariin adag Barcelona war Barcelona maxaa daba dhigay baa leeyahay ninka odag waa wanaagsanaa oo Barcelona calaaqad wanaagsan ma ka dhaxaysay laakiin odag furka ayuu toorsay ninkii Pep Guardiola ha ninkii tinta la Josep Maria Bartomeu gudoomiyaha kooxda kubada cagta Barcelona waa uu weeraray waliba mushkiladda asi kama imaanay Pep Guardiola waxay ka timid Josep Maria Bartomeu kaas oo isagu markaasi soo dhaweeyay qaabka kooxda kubada cagta Barcelona iyagu markaasi ugu faraxsan tahay inay muujiyay go'aanka liddiga ku ay xiriir kubada cagta Europe ciqaabta ay ku saareen kooxda Sky Blues ee koobka UEFA Champions League waliba UEFA ayaa ka xarimtay laba xilareed koobka UEFA Champions League naadiga kubada cagta ee Manchester City markii rag carbeed iyagu ay gacan bidhiyeen xiriir kubada cagta Europe waxbay bidhiyeen baa la yiri markaas wixii baysa ah daldaleen marka tooshka baa soo qabtay odagii PSG Nasser Al Khelaifi ayaa soo qabtay toosh buu ku iftiiniyay marka odaga ayaa door weyn ku lahaa baa lagu leeyahay galangal weyn buu ka qaatay sidii marka meel uu saari lahaa sidaa baa lagu soo qabtay naadiga kubada cagta ee Manchester City aso Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa inuu isagu yiri Barcelona hadii ay ku faraxsan tahay ciqaabta markaasi naadiga kubada cagta Manchester City ee Champions League laga joojinayo waxaan dhihi karaa Bartomeu anagu waxaan qaadan doonaa Rafaan isla markaana anagu waxaan nahay kuwa xaq leh waliba Rafaanka waa gudbin doonaa waana la ka qaadi doonaa waliba taladeeda ama fariinteedu waxay tahay buu yiri
in Bartomeu isagu banaanka la iman qeylo iyo wali war lamida maxaa yeelay mararka qaarkii dadku idilba arrimahan oo kale waa ku dhacaan rafaan baan qaadan doonaa waxaan rajaynayaa weer mustaqbalka in Barcelona aan la ciyaarno Champions League ninka marka waxa laga weydiiyay ka bixitaankiisa isla markaana odayga waa qarxay odayga waxa laga weydiiyay ka waran baa la yiri xaalkaaga iyo waa sidee markaas buu yiri miyaad bixi doontaa baa la yiri wuxuu yiri haday Ibrahim Moyan aadii kubad cagta Manchester City hadii kale halkan baa laga heli doonaa odagu waa ku kacday wuxuu sheegay waliba in ilaa inay ka buriyaan City Moyane boqolkiiba boqol halkan uu joogi doono isla markaana aniga waxaan doonayaa buu yiri wax wanaagsan la sameeyo isla markaana 2020 ayaa heshiis kula jira halkan baa doonayaa aniga inaan joogo oo aanu caawiyo isla markaana ilaa layga burinayo inta ayaan fadhinayaa buu leeyahay sheekadu marka waa sida caawa reer khamiis ayaa ciyaari doona waliba kooxii waa weynaa markaasi kooxii waa weynaa waa weyn laakiin hadda meeshaan caawa meeshii ku dhex jiraan hadaan ku sheego waad yaabaysaa nadiga kubadda cagta ee Sevilla ayaa marti u noqon doonta kooxda CFR Club sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Club Braga marti ay noqon doonta Manchester United war Manchester bugbixdi ayaa lagu jiraa sheekada haye waxa waa waligi soo badiyay remontada raadinaa sheekadaas dhan waxa waaye ma laga bixi karo in waxa idin roon in ma aragtay marka hore aad ma aragtay xaalka oo eegtaan ilmihii Real Madrid iyagu wareeriyay ayaad marti u tihiin caawa ma sahalna marka waa saddex waa sagaalka oo qadar shan dhiman ayay soo geli doonaan labadaasi kulan Eintracht Frankfurt iyo Salzburg ayaa arki doona sidoo kale Celtic iyo waliba Nadig xitaa uu ciyaari doonta Ajax iyo Getafe isla waqtigaas sagaalka oo qadar shan daqiiqo ayay iyagu soo geli doonaan Shakhtar iyo Benfica Inter iyo waliba naadiga kubadda cagta Ludogorets ayaa la tilmaamayaa sagaalka oo qadar shan daqiiqo dhiman ay la ciyaari doonaan Istanbul Başakşehir ayaa Sporting la ciyaari doonta isla kulankaas waqtiga ayuu soo geli doonaayo Porto ciyaari doonta Arsenal 12 habeenimo Olympiacos bay u safriyaan Arsenal idinkuna Manchester United ayaa lamitiin bariyaha labadiin idinku xaalkiinuma qurux badne is ilaaliyo maxaa yeelay waxaad joogtaa idinkuna away Unitedna waa away ha Inter xitaa waa away laakiin Inter ay xogaa kuwa noocaa ha Inter way isaga aad sal loo maleynaya laakiin Conte waxa way maalmaalna ma aragtay horyaalka isaga oo xogaa ku ruuyan laakiin mushaakada markii halkan timaado xaalkuma qurux badne Roma iyo Genk xitaa way ciyaari doonaan 12 habeenimo Wolves iyo Malmo ciyaari doonaan Wolfsburg iyo waliba Malmo ayaa ciyaari doona waliba xitaa waxa ciyaari doona Wolves iyo waliba nadii kubadda cagta Spanyol 12 habeenimo gudaha barnaamijka maxaa cusub waa nagaynta intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah salaam